بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيا الإمرويين الدنيا دمال البؤكة جوكتان كسو دواد ورباهين تيني كبها ودي ساوثن ميديا كوبرايشن ولوصو قابي اس ام سي مرو البنات كيشان ورق حقيقوين كأه سياسة اسديدن اي قوة اس اقل اسر سبين اي جيس كافريكا وحان ماشان ربنا انا نقدقنا الصومالي دا كنول ودن كينيا كينيا xaaladda amni faraha ayay ka sii baxaysaa xaaladeedu ma dhawa markaad u fiirisid geopolitiga iyo sida ay u socdaan hadda maadaama marka dadkeena Soomaaliyeed hawiye iyo daarood digil awmirifle iyo danwadaag iyo dir may iyo maxaa magac siman meeshaasi hanti ay u taalo isla markaana ay ku wada nool yihiin waxaan rabnaa inaan u digno khataro soo wajahan maalmaha soo aadan dukaamada raashinka keena ama raashinka gada qaybooda kala duwan albaab walba 15,000 oo Kenya money ama lacagta Kenyaanka ayay dhiibeen oo siiyeen ciidamada amaanka saacadii ugu dambeeyay lacagtaas waxay u dhiibeen تصالي سيدا ولالها كسو بلو كان بني قلو يقين بدر بوشرا ميغا إلا إيو ماركي سي دايمن دبي اسم الله وحي العقتة قولي بين نمان كان معارض كاه إيو هو قامينا إيو رايلا أودينغا رئيس الوساري هوري إيه دالكا كينيا معركة تابع سن مالينتا أربعة ذا مالينتا قميستا مالينتا جمعها مظاهرات قلقلة دلك كينيا إنا يدقان بيدونيا مظاهرات كاسي ربشد أيو وطا لعبة كجرة دلبة كجرة ناوعة كجرة دولة كينيا وهو قامين أيو مدانا ويليام روتو باندو أي سرقين ويديدين مظاهرات كاس نمان كان مظاهرات كي إنا يدغان بيدونيا هذا با سيئان دكامدان لودعين باندو هدي لساري أربعة خميسة يجمعا هدي باندو لساري قناعسيقا لغم قيها يوضطك قريها يكو جران هدي معارض كمظاهرات أي دغان أن لو أقولين ربشت أي كذا لتو ولا دع كره دكان مدا مرك ستة ساعة أنا أقول دعين هذا قياسي بقول دولار بالو قيمة يا أفرج طبعا كن أما شان يطبعا كن أو لعقت كيان كه بقول كدولار دكان أن لعق لقى قاعدين وويرية يعني هذه مدارات كأوب بلودو كلية الباب بدنا يعني لتشمينين أو هنتدينا يعني لبلي لقيسانين أو كلية معنيه ما هن سوقية هن أربعة يا خميس تجمعها جناسي أنفرينا لالوشان ديبليما أرتكينيا ورئيس كاسا كجرة قليها المعارض كامركا محيد دونيا قليها المعارض كاه مجوجين دونان سد حدا مال موت هتاي ديغان حدا نوحي دونيا ويك الدمبشن مال موت او اسكو حكتا اني ديغان وانكرا قولا هين مدارات rabshad wata waxaana ka go'an Raila Odinga taageerayaashiisi ilaa iyo William Ruto laga rido dawladdan hadda joogta ay dhacdo inaanay joojin mar hadii mudaharaadka sidaas uu saldheer yahay fawdadiisi waa la isku leeyin raba Kenya marka Soomaalida joogta dalka Kenya oo waliba hantida ku leh iyo dadka ma arkaysa dalxiiska u tagaaya waxaan leeyahay ka taxadara ogaada arintan inay daba dheer tahay oo mudaharaad maalin ay laba uu san ahayn waxaan rabaa inaan ku daro xanta waxay leedahay Raila Odinga waxaa ku daaban madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo aabihiisana madaxweyne ka ahaan jiray waddanka Kenya sanooyin fara badan oo loogu magac daray airport ku yaala Nairobi la yiraahdo Jomo Kenyatta sidaas awgeed
مرايلا إيه أهورو كليا سياسة دان مايا خير قلبات كأيات دب التاقن بالليا شو بوليتيكا سيدا يري سيدا معنيه وربحنا دا أنقو أنكو يلينو إن لهيدو وليم روتو يدولة ديسي محايا يلي دالك كينيا سعدي لصور دافي وحاكر دافي هو جامي إيران أيا كدوفي أو جوجي دلك إيران إيه دلك كينيا وبريها لغوصو دوويي دلك كينيا نيروبي باستا دا معان إيه لغا استعمالو دلك كينيا هدا إيران هشيس للاقا لي غناسي يدا كينتا يبالي إيران ماشي صوغة شنا خير قلبيتكو ما أقولا إيران نوحا كو دابان بالليي هاي سيدو كالي روش شينان أولا هشيس للاقا لي marka ruush iyo shiine iyo iran iyagu adduunyo kale rabaan hadda inay sameeyaan suuq ka madax banaan midka dollarka ilaa dunida ukraine baa la isku qabtay waad ogtihiin meesha lagu kala baxay ruushka hadda wuxuu dhisaaya jidad waaweyn buu dhisaaya oo ku xira ilaa iran ilaa pakistan ilaa india macnaheedu yurubta bari iyo ash iyo asia isku xira lacag bay sameysanayaan BRICS waad ogtiin macnaheey bay dhisaayaan oo ka dhan ah kan Mareykanka uu hoggaaminayo lacag bay soo saaranayaan dollarka ay markaysay rabaan in la dagaalamaan qiimo cusub iyo suuqyo cusub bay sameynayaan allaare marka BRICS Ethiopia way dalbatay nafsadeeda Kenyana ma ogi laakiin Ruushka Shiinaha iyo Iran oo iswata ayay dawladda hadda joogta ee Kenya uhuru William Ruto oo hoggaaminayo ay la socdaan allaar marka nidaamkan iyo heshiisyadan cusub ee la diiday sheekada way ka weyntahay dadka Kenyaanka ah what your politics hadii Kenyaan kaliya ay tahay way roonaan lahayd Soomaalida marka waxaan u sheegayaa baashaan way daba dheer tahay waa la soo afuufaya dambe lagu shubaya Soomaaliya marka hantidiina haday Kenya idin taalo taxadara walaalyaal aad ha loo taxadaro aad ha looga shaqeeyo waxa weeye waa macnihii qof walba hanti meeshaas u taala demarkaysay macnihii mudaharaadka maalin iyo laba ma ahan meeshaan in la isku laayay u badan tahay Kenya marka laan ku cilin doona quwado waaweyn baa isku haya dal Kenya sida dalkeena Soomaaliya loogu hardamaayo oo kale baa loogu hardamayaa marka Kenyana waa taqaanaan waxa weeye mararka qaar baan gaday isku laayaan kumanaan baa la iska dilaa ee markaysay waa taqaanaan 2007 wixii ka dhacay adigu marka Soomaali baa tahay Soomaali haddii tahay cambuura cambuulo carab saaran baa tahay adaa hawiya tahay iyo daarooda tahay iyo digil iyo marifla tahay iyo dira tahay iyo danwadaag baa tahay is gurguraya laakiin mar hadii dukaan meesha ku leedahay waxa weeye nimankaasi baangadaha wataa dukaan daarood ma yaqaanaan dukaan hawiye ma yaqaanaan dukaan direed ma yaqaanaan dukaan digil iyo marifle ma yaqaanaan dukaan danwadaag ma yaqaanaan dukaankan waa may dukaankan waa maxaa waxaasi laandheere laangaab hadaa lagu yiraahdaa isaga dukaankaasuu yaqaana wixii ku jira hadduu dollarka helaayo hadduu daabka helaayo hadduu dharka helaayo hadduu raashinka helaayo saabuun xataa ma dhaafaayo marka annaga sheegis aan leenahay digniintana waa wax wanaagsan in la isu dugaa ma xuma marka Soomaalida walaalaheena waxaan u sheegaynaa qabyaaladda gudaheena annaga dalkeena nabadaysan weynay annaga dal dadow ma arkaysay macnaheey marti ku noqonay inkastoo Kenya qayb aan leenahay isli annaga macnaheey ma lihin iyo Nairobi sida caamka ah yaacni dhul annaga aynan lahayn annaga maalgelinay keenana waxa weeye soo gubnay marka Soomaali waxaan u sheegayaa Kenya, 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 arinteeda ma dhawa. Ha ku gablamina, ha ku hantibeelina, ha ku baabi'ina. Adduunyadu waxa weeye basar weeye, waxaan dhihi lahaa basar hadda si isticmaala. Ogaada meeshaasi inaanay dhawayn. Amar Ilaahay waa gooni, maamulka Allah wata, laakiin hawsha dalka Kenya ma dhawa. Dardaarankeena waxa weeye camalkana Ilaahay dirtiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana badso. safarku waa uu dheer yahay xamuulkan iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan walaalayaal naftan la isu dhiibayo la isma siinay muuqaalkan muuqaalka xiga koor haddii la kala qaato
بلنتنا وحوي إن أنكوا كلنا حاوط كنبي محمد عليه الصلاة والسلام وحندين لنا هاي فردوسه